magaalada Baladweyne waxaa maanta soo gaaray qaar ka mid ah dadkii dhowaan Soomaaliland ee ka soo masaafuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhaweyn u sameeyay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyne. Dadka laga soo masaafuriyay magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolada Baybakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa la dejiyay dhismayaal ku yaalla xaafadda Horwadaag ee Baladweyne, iyadoo la gaarsiiyay deeq isugu jirta raashin, biyo iyo xoolo loo qalay, waxaana madasha lagu gaarsiinayay gargaarka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyti Cismaan. Gudoomiyaha degmada Baladweyne Cismaan Dhicis uu dhuubo ugu horreyn madasha ka hadlay. Dadka lagu soo dhaweynaya waxa uu sheegay in maamulka Baladweyne uu garab taagan yahay walaalaha Soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyay degmada Laascaanood. Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay raado, wixii Ilaahay na garasiyaan maanta u keenay, raashinaan loo keenay, caanaan loo keenay, dharaa loo keenay, neef geellahan u keenay. Insha Allah haddii Ilaahay raado, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadku ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda la soo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabarucu karaan ugu tabarucaan insha Allah haddii Ilaahay raado. Marka waxaan leeyahay watacaawanu calal birri, nin walba waxaad aboodo birri yoomal aakhira ee maaragtay ku sugaya insha Allah. Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhinaca maaliyadda Abuukar Sheekh Cabdullaahi Maadi waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Hiiraan uu caawin doono dadkaas muddadii joogaan Baladweyne si nabadgelyo ahna loogu sagootin doono deegaanadooda. Dadkan si nabad ayuku u degan laga soo baran kicii magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliland waa ognahay waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiinta Soomaaliland arxan ma laha, wax arxan oo yihiin ma laha. Waa dad siyaasadda xag jir ku noqday oo Soomaalinimo iyo midna lahayn oo dadka maaragtay Soomaalida u daran ajnabiga kale maaragtay ay soo dhaweeyaan. Soomaalida aad ugu daran yihiin, taasna maaragtay mid Islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo meel walbaba ay ku jirto ma aha. Gabagabadii, qaar ka mid ah dadkii laga soo masaafuriyay magaalada Laascaanood oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyay maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraan ee soo dhaweynta raashinka iyo xoolaha isugu jirta ugu sameeyay magaalada Baladweyne. Waxaan degnaa degmada Laascaanood, ayaan degnaa Laascaanood. Waxaan tagay sanadkii 1996 bishii 2aad. Markii aan tagay waxaan ahay aniga iyo xaaskaygo kaliya. Haddana waxaan wataa 24 ciyaal aan wataa, wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen oo ah. Waxaan ka soo baxay Laascaanood ciyaalkii annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan, xijaabka maahan wax kale kama soo qaadan, iyo firaash ay noo ogolaadeen. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Baladweyne.